waxaan ku suganahay tuulo lagu magacaabo geed qalocshe oo hoos tagta deegaanka Garasweyne waa meel baadi ah oo dhacda gobolka Shabeellada dhexe warbixintan waxaan ku eegi doonaa hab nololeedka dadka baadiyaha ku nool sida ay u nool yihiin guryaha ay degan yihiin marka aad timaado baadiyaha sida ay u nool yihiin marka aad aragto dadka halkan ku nool runtii waad u riyaaqaysaa barwaaqadooda iyo sidoo kale abaartooda waxa ay ku xiran tahay cimilada hadba cimilada markaasi ay haystaan xilligan waxaan ku jirnaa xilli roobaad marka aad fiiriso gurigan oo ah guri baadiyood waxa uu ka kooban yahay aqalla Soomaali sidoo kale dhinacan waxaa naga xiga beertii xoolihii ayaa dhinaca kale daaqaya warbixintan waxaan si guud uga hadli doonaa hab nololeedka dadka baadiyaha ku nool annagoo halbeeg uga dhigaynaa guriga haatan aan ku sugannahay oo ku yaalla tuulada lagu magacaabo geed qalocshe nolosha baadiyaha waa mid ka duwan tan magaalada ismaha guryaha waa kuwo ka beddelan guryaha magaalada ku yaalla baadiyaha dadku waxay degan yihiin aqal Soomaali laga sameeyey qoryo dasar ama jacar laga sameeyey falko waa dhab laga sameynayo dhir ka soo baxda duurka sacdiyo waxay ka mid tahay haweenka ku nool baadiyaha waxay ku sugan tahay tuulo oo hoos tagta Garasweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waxaan la kulannay iyada oo ku jirta hawl maalmeedkeeda falkinta falkaha lagu sameeyo aqal Soomaaliga aan ka helaa duurkan waxaa la yiraa falko miir oo war dheer tasartaanaan falkaysanaa aqaladaanaan saarananaa ud baan soo gurannaa marka aqaladaan haddaan saarana roobku inkaa naga celiya lamiyeer iyo waxaas ama nunku kuma mashquulno dasartaan falkaysanaa roobkuna iyadaa naga celiso waa iska dhex jiifayna markaas sariir oo waxaan sagaa samaysanaa oo sariir baadiye la yiraah oo qoryo iyo tiirar jiddaan ka doonan markaasaan ku dhisanaa dasartaan saarayna roobka iyadaan ka galnaa iyada naftiga la dhaa iyadana falkaa la yiraah iyadana marka la sameeyo falkaa la yiraah marka la sameeyahayna miirta laga sameeyahay jalac iyo dasar ay u kala baxdaa waxay u kala dugan yihiin jalacda gogolaa laga dhigtaa dushaa la saaraa dasartana waa la dhisaha aqaladaa la saartaa mudul Soomaaliya la yiraah mudulkaasa aan ka samaysanaa dasarta falkada falk saacado sidii loo kala fudud yahay waaye mar oo 15 beri maray kugu qaadahe mar belse 30 ay kugu qaadahe fursadaadu say taa waaye noloshooda waxaa waaye qof walba waxay ay ku soo barbaartay ayaa la fiican anigu waxaan nala fiican muduleedka oo mudulaha oo baadiyeed dadka oo magaaladana waxaa la fiican magaalada dadka baadiyaha waa xoolo dhaqato waa dad noloshooda aaran iyo barwaaqo ku xiran cimilada markaasi ay ku jiraan Mustaf Maxamed waa oday waayihiisii nololeed ku soo qaatay baadiyaha haatanna ku sugan xilliyada abaaraha iyo xilliyada aaranka barwaaqada ee farq dheera u dhexeeyo waayo ninku markuu macnaha geel uuna lahayn in markay abaaru dhacdo noloshiisu xoogaa halisay gelaysaa waayo geel isugu moogta waa wax xoolaha la dhaqdo ugu awood badan yahay marka abaarta ilaahay horta maada iska leh laakiin ninka geela leh xoogaa asiga inuu kasoo baxo laga yaaba laakiin kuwa kale si adiga iska hale halise waayo xaaladoor oo erigu markuu daaq fiican waayo oo abaar ay jirto erigu waa ruqaa suuq wax kama gooyo la qali maayo ilmaha loo kari maayo marka ninkaas noloshiisu waa inuu ilmaha barta uu ka tago biladka macnaha amba u dhismo iskaga aado amba u dhagax ka jabsho amba u kaawo iska aado qaybahaasi macnaha dadka xoogaa tabarta yar loo eriga afariya iyo lamada saacaad xilliga abaarta kuma filnaan karto laakiin barwaaqada
مركو صانو كله هذا وقت أن كجر نمجو راب كسان ودو دولك واري إريجا سلاي كم ترى نفك يرول لقى قدنا وا وحبو جيها عانا والي هاي أدي أرمايهين مركو وقت جاهر بدي وحي أد نلاشور هر سنة أتى مركو جوجان أرنك ما يوم مشى محصصر كرو ويريه هو أدو ويريه وا عرعت تعب كرو معنا سدي دويج أم بعرمدو أم بمشى ماله ورابك لعمل أنا قوم جوجن marka anigu tacabkayn wuxuu ku xiran yahay amba dalaga ilaahay nasiyo roob duu ayuu ku xiran yahay marka roobku mar waa normale mar waa mustakfi fiican lagu maqsuud marba uu ilaahay soo u xugmo waaye marka anaga loos ma dhoofsano digir ma dhoofsano masiga ma dhoofsano sisin ma dhoofsano qaybaha soo dhan macnaha wax iska yar yar oo adigu u nolosha oo lagu maareeyo ilmaha aan ka roonay aan wadankayna anaga ka baxay degmadaana waa xigeer سيد علي والله يتبنجر بديها كنول وحو قرآن ككمرة يا جزء كتبانات قرآن ككريم كا هاك سيد علي ليرة ما جبنا برغلو عشان ليرة ما يقصى هاك تا طمع لما هاك بطا دوك سيادك تا قرآن ككمرة عصي وناس عصي وناس هاي وحو منو آخر قرآن منو آخر عيو قرآن منو آخر ما هاكو جرم آخر مزو ملك ما يلو شهرت منو آخر سنا مرة المرة الأولى بذلك الكتاب الله رأيه فيه وذل المتقن الذين يؤمنون بالقوي وقيمون صلاة مما رزقنا من فوقنا والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل من قبلكم بالآخرة هم يوقنون عليك على هدى من ربهم معكم مبلغا إن الذين كفروا سواء عليهم أن تأتوا أن تدروا لا يؤمنون ما لأن حولها مرة على دوس كسوا دقنا شدة ساعات هنا ثم يكون ساعنا مستدية بعديها وهلك أي كدم بيان إذا هي دقنك أو قوسيس كونوا لي gurigooda lagama waayo waxyaabaha dhaqanka mahad waxa uu ka mid yahay dhalinta markoodii hore ku noolaa baadiyaha walina maankooda uu ka guuxayo nolosha baadiyaha oo muddo uu ku noolaa wallahi agabada ismaala waxa ka mid ah tusaale ahaan hadda aqalan laga dambeeyay waxa saaran marka dhista laga soo tago waxa saaran dhabo dhabahaas waxa laga sameeyaa dhir ka soo baxday maartay duurka oo loo yiraahdo maartay dasar iyo jala marka waa dhir soo baxda dhirkaas taa falkiya ama la isku xariiriya kadibna dhabaha la saaraa hal saaraa yaani aqalka la saaraa ama buushka saasaa loo ugu hoydaan taas waxa si dheer waxyaabo ay ku sameystaan ma ahan tii magaalada ma dagsiyadii waxa aan naqeyn ma ahan waa wax kale oo ka duwan waayo si dhiray waxa loo yaqaano iyo maaragtay waxyaabo noocaas iyo weel iyo maaragtay far waxaasi wax ku isticmaalaan oo baadiyaha laga yaqaano marka nolosha maaragtay magaalada wax weyn bay ka bedelan tahay marka waxaan leenahay halkan waa meesha maartay ugu wanaagsan lagu noolaado halkan loo soo baxan leenahay oo halka soo baxay magaalada miiga waxa aad ugu adag helida adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada dadkooduna waxay u badan yihiin kuwo dhaqda xoolaha marka aad eegto dhinaca cuntada waa dad ku nool dheefta xoolaha iyo raashinka laga sameeyo dalagyada ay beertaan sida digirta galleyda iyo masagada waa dad soo dhaweynta martida aad ugu wanaagsan waxba kama hagradaan qofka u soo martiya intii ay kari karaan oo xoolo ayaa loo qalaa waxaana lagu sooraa maqaam heerka ugu sareeyo marka la joogo baadiyaha Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle gobolka Shabeelaha dhexe ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubo dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys